gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu ciid injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr oo ugu horeeyso guud ahaan xaaladda dalka iyo sidoo kale isbeddelka ka soo cusboonaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hore waxaan hambalyeynayaa subxaana dadkii ka soo shaqeeyay magaalada Saay nabadii elef weyn waxaan leenahay ilaahay ay ka jirto saay siiyo beelihii amba wadankii saaye si fiican gacanta ku siiyeena waan hambalyeynaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay nabaddu nabad aan lahayn waxa dadku ducaysan nabadii caano waa in dhulkaas la geeyaa horumarka la geeyaa baan leenahay dowladdu ka howlgashaa nabadgelyada la adkeeyaa ciidan midaysan reer Soomaaliya la geeyaa shaqooyin laga abuuraa ayaan leenahay oo nabadda la sustain gareeyaa baan leenahay loo xafudayaa weeye musuqmaasuqa laga daayaa baan leenahay. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa maareeyaha biyaha waad ogtihiin lacagta lagu shubay ee Soomaa Hargeysa biyo lagu sameeyo waxaa jira dilaalin yaryar oo hadda istaam doonaysa in mashruuci kastaba ay dilaalaan oon dadka ka naxeen mashruuca lacagtiisa waxa badan waxa bixisay waxa weeye Jarmalka bixiyay dowladda Jarmalku waa dowladda ugu deeqda badan baa weeye Soomaaliland hadda waxay noo sii daa inoo soo wadaa iskuullo ah technical schools waxa leenahay laga daayo maareeyaha magaalada Saay musuqmaasuqa iyo dilaalista mareysanaysa waxa leenahay madaxweynaha waa inaan birka la sameynayo si cadaalad loo sameeyo mid kasta wuxuu soo kaxaysan dalkan musuqmaasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa ragaajisay taas waxay kaliftay inay u bixini caruurteeni ay naftooda ku horaan qabtaan magaalada Saay Ilibiya waxaan ka xumahay inaan anaga jaamacadda ka soo saaro fuad la yiraahaa 2010-kii in maalintii taxamir lagu dilay taas waxay ku tusaysaa quusta dhalinyarta inay taagan tahay quusta maxaa keenaya waxa weeye keenaya cadaalad darrada qabyaaladda eexda weli intaasaan jirin Soomaaliland muujinay wax u kala eexda inankii inantu dhashay inankii inanku dhashay adduunku maan arag qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq aan accountable ahayn wuxuu fariistay dalkeenu fariistay saasna dal laguma dhisi karo halkaas waxaan iyagana hambalyeynayaa ninka loo doortay magaalada Saay xisbiga Soomaalida Itoobiya Axmed Shide ayaan aad iyo aad hambalyeynaynaa. Inaga hore waan u sheegay soonaha shanaad wuxuu noo yahay siday kuushka uu yahay bariga Ukraine ay u tahay boqolkiiba lixdan dadkeena ku nool waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul shantii Soomaali ku jira ilaa Mooyaale ilaa Ashica oo labada kooneed Soomaali digtoog hawnka ah way ku jimaan dhulkaas waxaa lagu dhoolaan karaa si cadaalad lagu xukumo waxaa ka dhac jiray xukunkii ka hore ka jiray xukun wuxuu ahaa tacaddi badan keenay taariikhda aan lagu haynin tacaddi halkaa ka dhacay wax meel adduun ka dhacay adduunka cusub ee modernka ah ee waqtiga civilization cusub aanu ka dhacay waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed halkaas si cadaalad ah ay khayraadkiisa iyo khayraadka hadda soo baxay ku hor jireeba ay loo maamulo nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan oo Soomaaliyeedsan oo qabiilaysneyn in laga dhisaano jecelahay nabadgelyo la siiyo dadka oromada ah iyo dadka Itoobiya oo dhanna waxaan dad diig iyo jaarnimo oo wadaaga in la isku diro qoomiyadaha la isku kiciyo oo adoo madax ah aad ka hawlgashid inaa qoomiyadu isdilaan si aad kursiga u haysatidna waxaan leenahay waxaas oo xaaraan weeye waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo socdaalkaygii aan tegay Nairobi saddex maalmood iyo afar taabeen ku maqnaa dhan qaranuun baheed guul fiican baan ka soo gaarnay beentii lagu dhuliyay magaalada Saay international community-ga waanu ka soo baabinay
سولية سناغن إن لو دقو وانو صوشيغني توقرغن إدركة سولي سومالا تاينو وانك صوشيغني